kulankani socon doona 3 maalmood ee soo socota waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug iyadoo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana looga doodayaa mashruuca ILED program oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. maalmaha uu kulanku soconayo waxaa ka qayb galaya 9 wasaaradood oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug kana faa'iideysan doona in ay fahmaan mashruuca ILED program oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. sidoo kale waxaa wasaaradda qorsheynta Galmudug ka gacan siiyay mashruuca ILED program wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub. wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka mudane Cabdiraxmaan Cusmaan ayaa halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay faa'iidooyinka oo uu leeyahay programkan iyo sidoo kale in laga gudbo injooyadii caalamiga ah ee loo soo dhiibi jiray mashaariicda. anagu waxaanu sheegaynaa kaliya mashruucani inuu ka duwan yahay fursadna siiyay wasaaradihii yaa wax u dhiiban jiray wasaaradaha yaa wax u dhiiban jiray waxbana looma dhiiban jirin waxaa imaan jiray oo wax qaban jiray international NGOs baa wax qaban jiray international NGOs sida hadda madaxweynuhu uu sheegay hawshaas iyada ah wixii hadda ka dambeeya galmudugteeda cusub waxay xoogga saaraysaa in institutionadeeda ama hay-adaheeda dawliga ah inay ayagu shaqadii qabtaan Soomaalida waxay tiraa sacabo biyaha gacantaada looga dhargaa macnaha waxa weeye shaqada aad markaad qabatid oo NGO international iyo hawlahaas ay intay ka soo wareegto annaga nagu soo wareegto hadday eed leedahay iyo hadday wanaag leedahayba markaas mas'uuliyaddii annagayna agtaala dadka iyaga horumarkii aan u samayn lahayn annagana la kula xisaabtamaya. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruuca ILED program ay maalgelinayso Midowga Yurub. sidoo kale tan waxa uu soo dhaweeyay qorshaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kula tashanayso dowlad goboleedyada si wax looga qabto baahiyaha gaarka ah ee ka jira dhanka dowlad goboleedyada. mashruuc ballaaran oo reer Galmudug ay ka faa'iidi doonaan maadaama ay ka qayb qaadanayaan wasaaradihii Galmudug oo 9 waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka oo hawshaas soo agaasintay hay-adda Adam Smith iyo EU-da oo runaantii qaab cusub oo aan horey looga arkin jirin u soo diyaariyo programka waxyaabaha uu la qaas yahay barnaamijkan ILED mashruucan ILED waxaa ka mid ah baahiyada ay qabaan reer Galmudug lagu salaynayo dadku waa kala baahiyo waxaa laga yaabaa baahida Galmudug laga qabo inaan Puntland laga qabin haddii markaa mashruucii loogu talagalay in Puntland laga fuliyo ama wadamo kale laga fuliyo Galmudug waxaa laga yaabaa inaysan u baahnayn marka in aqoonyahanadii reer Galmudug la wareysto oo la yidhaahdo maxaad u baahan tihiin markay sheegtaan waxay u baahan yihiin wasaaradoodii loo soo qoriyo waa hawl aan horey ku arki jirin aad baan idinkaga mahadcelinayaa waana soo dhaweynaynaa Galmudug ahaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa tiimka hawshaan soo agaasimay Galmudug waa idila shaqayn doontaa abaal ardayna idinkaga haysaa in mataqaana mashruucan aad u keenteen waxaan kaloo hay'adaha kale partnerska ama donorska aan ugu baaqayaa inay ku daydaan EU-da qaabkan ay hadda usoo agaasintay programkan. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuuso Mareeb.